magaalada muqdisho waxaa ka dhacay kulan gaar ah oo lagu jaangooyay howlgalka dhana al-shabaab waxaana yeeshay wasiirka wasaaradda gaashaaniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed iyo madax ka tirsan howlgalka midowga Afrika AMISOM fadhiga waxaa sidoo kale lagu go'aamiyay in ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM ay abaabulaan qorshe ciidan oo cusub oo lagu tagayo deegaanada al-shabaab ay ku sugan yihiin iyo in go'doonka laga saaro deegaano dhowr oo al-shabaab ay go'doomiyeen Ambassador Francisco Madero oo ah madaxa howlgalka AMISOM waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka guulo muuqday inay ka gaareen howlgaladii ugu dambeeyay ee ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu xusay in ciidamada qaranka Soomaaliya ay awood u leeyihiin al-shabaab ay ka saaraan goobaha ay ku sugan yihiin sida uu hadalka u dhigay Somalia is getting ready to take Soomaalidu waxa ay diyaar u tahay inay qaadato mas'uuliyadda sugidda amnigeeda waxaad aragtaan sabiid oo ay Soomaalidu qabteen waxa sidoo kale aragteen bariire oo ay hadda hayaan ciidanka xoogga Soomaaliya iyo meelo kale oo lamid ah si wada jir ah ayaan u sii wadi doonaa waxa aan u gacan geli doonaa ciidamada Soomaalida howlgalada qaarkood ciidanka AMISOM waxa ay u madax banaaneen doonaan ciidanka Soomaalida sidii howlgalka qaar ay u qaadi lahaayeen ciidanka waxay awoodaan waa kuwa Soomaalida inay al-shabaab ka qabsadaan meelaha ay ku sugan yihiin wasiirka wasaaradda gaashaaniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in heshiiskan ay wada galeen labada dhinac waa xukuumadda AMISOM in ay diyaar u yihiin in kooda fuliyaan madaxda AMISOM waxa uu ka dalbaday in lagu dhaqaaqo howlgalkan la qorsheeyay si aan waqti kale ugu bixin u diyaar garowgiisa aan runtii hadda isku fahanayna in howlgalada aan sii ballaarino iyo sidii loo furi lahaa wadooyinka dawladda federaalka Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada qaar iyo hoggaanka AMISOM dhamaadkii sanadkii tagay 2018 waxay ku dhawaaqeen howlgalka dhana al-shabaab oo la bilaabayo horaanta sanadka 2019